tirada dadka qaba xanuunka ayay wasaaraddu ku sheegtay in ay gaarayso 25 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Abiikar Nuur oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19 ayaa xaqiijisay inuu isbitaalka Yardamiini ku geeriyooday. Allaah u naxariistay wasiir dowlihii cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Khaliif Muumin Xaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisaska coronavirus ilaa hadda ay u dhinteen ilaa iyo 2 ruuxa. Marwa Fawsiya Abiikar ayaa sidoo kale xaqiijisay in baaritaan la sameeyey lagu caddeeyey in cudurka corona uu soo ritay 4 qof oo ku nool magaalada Muqdisho, taas oo 25 ruux ka dhigaysa tirada guud ee dadka cudurku ku haleelay gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadku waxay ugu baaqday dadka inay guryahooda joogaan haddii aysan jirin arrimo muhiim u ah nolosha, dadkuna kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxaddar gaar ahna la siiyo dadka da'da ah iyo dadka cudurrada daba dheeraadka ah qaba. Waxaan rabnay inaan idin soo dulmarno xaaladda xaaladaha cudurka coronavirus COVID-19. Ilaa iyo maanta tirada shalay waxay ahayd 12 maqribkii. Waxaa soo korortay 4 xaaladood kale oo soo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Ilaahay ha u naxariisto, waxaa naga dhintay maanta oo geeriyooday ruuxii labaad uu geeriyooday coronavirus wadankeena. Wuxuu uga Allah u naxariistay xildhibaan wasiir Muumin Khaliif Muumin. Ilaahay waxaan ugu baryay inaan jannad uu ka waraabiyo intii uu geeriyoodayna sabab iimaanka siiya, sidoo kale intii tacsida ay taabatay waxaan rajaynaynaa sabr iyo iimaan. Xaaladdaasaan sheegnay waa 25 guud ahaan. 2 waa naga geeriyooday, 2 naxariista, 2 waa buskootay, 16 guryahooday ku xakamaysan yihiin oo isku hayaan, 5 kalena waxay joogaan isbitaalka iyo xalana. Waa xaaladda guud. Waxaan ku celinaynaa mar walba cudurkii ku sii fidaaya bulshada dhexdeeda Soomaalida iyo muwaadiniinta. Waxaan u sheegaynaa mar walba inay taxadaraan, inay iska xakameeyaan cudurka. Waajibna wada saaran in qof walba uu dhinaciisa ka dadaalo, wacyigelinta inaan ku wada dadaalno, in maaragtay aanan meelaha buuqa iyo ciriiriga dadka isku dhow yihiin aanan la tegin, in dibadbaxa ilmaha laga yareeyo maadaama iskuulladii ay xiran yihiin, xafiisyadii aan la tegin, aanan meelaha shirarka la joojiyey, in maaragtay habeenkii in la baxo, maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo, si kasta oo lagu xakameyn karo. Ka hortaga waa waxa ugu fiican. Wadankeena ma xamili karo dhibaatada uu cudurkan ku hayo meelaha qaarkood ee adduunka ka dhacday. Waa dhibaato culus. Waxaan nahay wadan nugul. Waxyaalaha aan samayn karno oo aan ku wada dadaali karno waxay tahay inaan cudurkan u aragno cudur aan ka hortagi karno, bulshada dhan ay ka midaysan tahay kahortaga iyo wacyigelinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga ilaaliyo, annagana aan isku dardaarano waxyaalaha muhiimka ee loo baahan yahay, oo sidan dadka weliba waaweyn ama dadka cudurrada shaaga qaba inay isxakameeyaan oo aysan barnaamada u bixin is ilaaliyaan, laga ilaaliyo dadka inay is salaamaan, maaragtay gacmaha in la dhaqdo oo saabuun lagu dhaqdo, ilaa iyo 20 in birqsi in maaragta nadaafada guud ahaan lagu dadaalo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbahayaha Kalsan, Muqdisho.